بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مقعي ومهد أحمد عمر halkan maanta waxaan ku duubaynaa maadada government politics ama dawladda iyo siyaasadda GB ee dugsiga sare fasalka afraad chapterka ama cutubka labaad insha Allah casarkiisa labaad oo ah pressure groups public opinion and media political processka casharkii koowaad waa soo qaadanay halkan maanta insha Allah waxaan ku duubi doonaa casharka labaad oo ah ka kooban saddexdan erey oo midna yahay pressure group public opinion and media sida caadiga marka inta aynaan gelin saddexdan erey waxaan rabnaa political processka markaynu ka hadlayno sida aynu ku soo aragnay casharkii hore waxa uu ka hadlayaa dhowr waxyaabood oo marka la isu geeyo noqonaya hanaanka siyaasadda arrintaas marka waxay tahay qodobka koowaad oo ah waxa loo yaqaan asxaabta siyaasadeed kooxaha macnaha loo yaqaan pressure groupska ama dawladda cadaadiyada si isbeddello loo sameeyo iyo ra'yul caamka iyo saxaafadda ayaa halkan marka ku sii xijin doonaa qodobada ugu dambeeya casharada dambe waxay noqon doonaa doorashooyinka marka qodobadan oo dhamay marka la isu geeyo wadartooda waxay noqonayaan in hanaanka siyaasadeed ayay noqonayaan ee wadan uu leeyahay waxyaabaha saameynta ku leh ama parameterska u ah ayay noqonayaan haddii alla idmo markii haddaba casharkan dhamaado haddii alla idmo waxaan awood u yeelan doonaa inaynu sharxno ereyada pressure group public opinion and media ama waa maxay pressure group kooxahan ereyga sida ka muuqata pressure group waa kooxo u abaabulan inay cadaadis mar walba saaraan ama saameyn ku yeeshaan siyaasadda iyo waa maxay ra'yul caamka ama dadka fikirkooda siyaabaha lagu ogaado dadka caadiga ah ee aan ahayn asxaabta iyo pressure groupka iyo dawladda midna ahayn public opinionkooda ama fikirka caadiga ah iyagoo aaminsan yihiin siyaasadda ka aaminsan yihiin iyo qaabka lagu ogaado muhiimadda uu leeyahay in la ogaado iyo wixii la mid ah iyo qodobka ugu dambeeya oo ah saxaafadda ama mass media noocyadeeda iyo muhiimadda ay noo leedahay iyo haddii sida khaldan loo adeegsado waxyaabaha ka dhalan kara qodobka labaad wuxuu inoo noqonayaa inaynu naqaano public opinionka waddankeena ka jira sidee yahay waa maxay public opinion inagu maxaynu public opinion u naqaanaa halkan iyo qodobka ugu dambeeya oo ah inaynu sheegno role of media ama saxaafaddu doorka ay ku leedahay waddanka horumarkiisa aad bayna muhiim u yihiin saddexda qodob insha Allah isdul taagi doonaa haddii haddaba aynu ku bilowno pressure groups markaynu ka hadlayno pressure group waa koox abaabulan oo iyagu mar walba ah waxay leeyihiin dan gaar ah ujeedkooduna uu yahay inay sameeyaan wax la yiraahdo dawladda siyaasadaheeda inay saameyn ku yeeshaan ayagoo markaas hadafkoodu uu yahay inaanay doorasho ku guuleysan ayagu mar walba sida xisbigii oo kale maaha maalan waxay noqon karaan in qolo u ololaysa environment ama deegaanka qolo u ololaysa arrimaha waxbarashada team u ololeeya arrimaha diinta oo culimada wuxuu noqon karaa dad ganacsadayaal oo isu tegay waxay noqon karaan waxyaabahan loo yaqaano macnaha waa activists waa dad activists oo abaabulan oo isku hadaf ah laakiin aan doonayn ayagu inay waddanka maamulaan laakiin mar walba siyaasadaha saameyn ku leh marka pressure group baa la yiraahdaa pressure groupku waxay isticmaalaan wax la yiraahdo persuasion laakiin awood ma isticmaalaan macnaha mar walba inay khasab wax u dhaliyaan maaha laakiin waxay isticmaalaan wax la yiraahdo lobbying ama waxay sameeyaan olole iyo ka dhaadhicin ayay isticmaalaan si ay dawladda ama xukuumadda markaa jirta ay go'aamadeeda saameyn ugu yeeshaan marka pressure groupkaasi inagana uu ka jira halkan waynu arki doonaa tusaalayaasha meel kasta adduunka uu ka jira dad abaabulan oo marka hore laga yaabo inay isku xirfad yihiin oo isku mabda ah hadafkuna uu yahay sectorka iyagu ay joogaaniin waxyaabaha dawladda xaggeeda inay ka dhaadhiciyaan oo ay ka gadaan qodobkaas marka muhiim weeye noocyada marka jiri kara maalan tusaale ahaan markaynu ka hadlayno types of pressure groups waxaa jira wax la yiraahdo economic pressure group dad xagga dhaqaalaha maalan tusaale ahaan trade unionska iyo kuwa mataqaanaa ganacsatada meelaha ay leeyihiin oo ururada ganacsatada oo kale maalan waxay isticmaalaan wax la yiraahdo arrimaha inay mar walba u doodaan arrimaha ganacsiga iyo waxyaabaha dawladdu ay soo rogto sababtoo ah dawladdu policy bay soo rogaysaa policyga waxa la rabaa inta aan saameyn kugu yeelan in la dhex galo oo dawladdii saameyn lagu yeesho lagana dhaadhiciyo waxaan inaanu dalka iyo dadka dan u ahayn dhankaas ay mar walba wax ka tusaan ayagu ee ma isticmaalaan awood waxaa jira waxa la yiraahdo occupational pressure groups maalan ururada dhakhaatiirta ururada macallimiinta ururada noocaas oo kala ee aqoonta iyo waxyaabaha noocaas ku bahoobay maalan ururka injineerada dadka noocaas waxa la yiraahdaa waa pressure group ayaguna arrimaha noocaas maadaama ayagu aqoon ay u leeyihiin dawladda ay mar walba pressure waxay ku saaraaniin in sida ayagu ay la tahay ama sida ayagu ay u arkaan inta badan waa dad expertise ma dad iska qeylqeyliya waa dad aqoon u leh fieldiga ay ka shaqeynayaan pressure groupku waxa kale oo ay leeyihiin waxaa jira professional pressure groups oo dad maalan tusaale ahaan isu tegay oo iyaguna aqoon-yahana oo aan ahayn kuwii xirfad uun isku raacay laakiin dhici karto in academically dad wada dhisan ay yihiin arrimaha ay danaynayaan ay yihiin hadba inay sector xooga saaraan
tusaale ahaan waxaa kaloo jira social pressure groups dadka loo yaqaano social activists ama dadka u ololeeya arrimaha bulshada dadka noocaas oo kala iyaguna way jiraan waxaa jira culimada religious pressure groups waxay tahay dawladdu haday waxyaabo loo arko marka inay diinta ay lid ku tahay diinta marka wadanka ka jirta dadka ka hadli kara waa dadka yaqaan waa macna arrimaha muhiimka waxay tahay dawladdu waa dadku khalad bay gali karaan khaladka ay galayaan marka waxa mar walba pressure groupka ay isticmaalaan aqoontooda arrinta ay u leeyihiin inay pressure ku saaraan waxaa jira educational environmental pressure groups sidoo kale dadka mataqaana arrimaha waxbarashada arrimaha deegaanka iyo wixii lamida marka waxaan rabnaa adigoo fiirinaya typeskan iyo kuwa kale inaan mar walba fiirisid inaga maxaa ka jira wadankeena mesela Soomaaliya iyo Puntland gaar ahaan maxaa ka jira oo ah pressure group yaa ah halkan ma ka shaqeeyaan qaabkay u shaqeeyaan sameeyeen qaabkan arki doono oo ah hababka la isticmaalo si dawladda siyaasadeeda saameyn lagu yeesho مثلا shaqooyinka ay qabtaan waxa kamid ah inay dawladda attention-keeda ku soo jeediyaan baahida dadka dawladda ayay mar walba attention-keeda ku soo jeediyaan sababtoo ah waa dad waxan yaqaan ayagu maadaama ay waxan yaqaanaan waxay isticmaalaan aqoontooda iyo xirfadooda iyo experience-ga ay arinta u leeyihiin dawladda marka ku barashar garayaan waxayna ku soo jeediyaan waxay leeyihiin arintan ba taagan arintan waa in sidan wax looga qabto waa shaqooyinka ay qabtaan bay kamid tahay shaqada labaad oo ay qabtaan waxa kamid ah waa dad expert ah inta badan sida daraadeed information bay dawladda siiyaan xog bay siiyaan ma in dawladda ku soo jeediyaan oo kaliya laakiin dawladda xog bay ka heshaa ayagoo mar walba fiirinaya interest-gooda hadday mesela yihiin dad ganacsata hadday yihiin dad waxbarashada ka shaqeeya dad environment ka shaqeeya dadkaas macnaha aad bay muhiim u tahay waxay kaloo sameeyaan waxay dadka memberskooda ama dadka iyaga la shaqeeya ay baraaniin waxyaabaha ay ka shaqeynayaan sidii ay saameyntooda u ballaarato saameyntoodu haddii ay ballaarato waxay keenaysaa marka dadku bulshadu bay waxay fahamsiinayaan dadkaasi dadka aqoonta la baray iyo saameynta inay yeeshaan la baray lagu tababaray waxay dadka barayaan society-ga guud waxay barayaan waxa la yiraahdo political rights-ka dadku inay ogaadaan in xuquuq ay arrintan u leeyihiin waxa laga yaabaa dadka caadiga ah inayna wax badan siyaasadda kala socon oo ay u arkaan mararka qaarkeed inay dawladdu ayaga leedahay halkay u arki lahayn in ayagu dawladda leeyihiin ila dawladdu waxa lagu macnayaa ama aad ku soo barateen koox dad ah oo dadka kamid ah oo loo dirsan inay shaqo u qabtaan dadkii marka haddii dad inagayna kamid oo shaqo loo diray ay dadkii u arkayaan inay macnaha iyagu leeyihiin macnaha waxay tahay political rights-kii iyo fahamkii dawladnimadii baa markaa hooseeya arrimahan marka pressure group-ku waa dad arrinta fahamsan dad bay tababaraan members bay tababaraan waxayna markaa dadkii kala fahamsiiyaan inay arrintaas waxyaabaha fundamental human and political rights-ka inay markaa fahmaan xuquuqda asaasiyaadka ee bini'aadanimada iyo midda dawladda ama xuquuqda siyaasadeed ay leeyihiin inay fahmaan iyo sidoo kale government policies-ka siyaasadaha dawladdu soo saarayso ee saameynta ku leh dadka sababtoo xitaa dawladdu markay siyaasad soo saarayso xayawaanada looma soo saaro dadka loo soo saara dadku marka waxa rabaa inay fahmaan in siyaasaddaas ayaga saameynayso macnaha muhiim bayna tahay dadka fahamsiya waxaa kamid ah marka pressure groups-ka kamid ah waxay kaloo qabtaan wax loo yaqaano political education iyo inuu qofku uu soo jeedo oo uu yahay dad horumarsan xagga siyaasadda la socda ayay ka dhigaan dadkii waxay kaloo sameeyaan in ama ay horseedaan economic stability macnaha wadanka guud ahaan maadaama dawladdii ay helayso talooyin kala duwan oo dad expertise مثلا dawladdu haddii mar walba ay wax soo jeediyaan culimadu oo marka laga hadlayo dastuurada iyo shuruucda iyo diinta islaamka la waafajiyo haddii la yiraahdo de waxa soo baxay wax isu miisaaman oo macna leh baa soo baxay haddii la yiraahdo arrimaha dhaqaalaha ay kala taliyaan dad aqoon leh de waxa imaanaysa marka inay wixii laga helo waxa la yiraahdo inuu dhaqaalihii hor macnaha kor u kac sameeyo haddii marka magaalooyinka town plan-ka la sameynayo magaalooyinka la dhisayo dadka injineerada iyo mataqaana ay pressure group ahaan u isticmaalaan inta magaalooyinka town plan loo sameeyo magaalooyin qurux badan baa soo baxay dadka environment-ku sidoo kale yani wax imaanaysa wax isu dheelitiran mashaqo isu dheelitiran baa imaanaysa marka waa maxay muhiimadda ay leeyihiin waxay keenaan kor u qaadaanin waxa la yiraahdo promote discussion and debate waxa la yiraahdo mar walba dadka inay doodaan oo aqoontooda ay ballaarato si kor loogu qaado waxa la yiraahdo public opinion-ka arrimaha muhiimka wadanka ah waxa kaloo jira waxay sameeyaan in perform a role in education or educated citizens inay markaa dadkii wax baraan ayaa muhiimadoodu ay tahay sidaan hore u soo aragnay sidoo kalena groups-kani waxay kor u qaadaan waxa la yiraahdo democratic participation dadkii maadaama wacyigooda uu kordhay waxa fududaata in markaa dadkii ay si dimuqraadi ah ay uga qayb qaataan dawladda oo mar walba aysan samaynin waxyaabo wax burburinaya ay sameeyaan wax dhisaya sidoo kale waxa ay sameeyaan wax la yiraahdo aqoon ayay ku kordhiyaan dawladda iyo shaqooyinka la qabanayay muhiimadaha ay leeyihiin weeye wax loo yaqaan pressure groups-ka hababka ay isticmaalaan waxa kamid ah wax la yiraahdo lobbying in ay sameeyaan in u qareemid inay sameeyaan haddii dawladdu ay ku soo dhaga adkaato pressure groups-kan inay sameeyaan wax la yiraahdo strikes inay markaa mudaharaado sameeyaan sidoo kalena inay cadaadis saaraan executives-ka dadka go'aamada gaaraya in la sameeyo mudaharaado in la sameeyo la tashi dawladdu intay u yeerto mesela dadka noocaas ama pressure groups-ka in la yiraahdo hay arrinta ka tala bixiya maanta
waa maxay consultation laga siiyo hadday culimo yihiin hadday yihiin dad saxaafadda oo expertise hadday yihiin dad environmentalist oo dadka mataqaana deegaanka iyo waxyaabaha ka shaqeeya waxaas oo dhan marka arrimahani waa waxyaabaha ay isticmaalaan si ay dawladda cadaadis ugu saaraan inay go'aan gaarto public opinion muxuu yahay public opinion waxaa lagu qeexi karaa inuu yahay waxa loo yaqaano collective belief ama fahamka guud iyo qiimeynta iyo aragtida dadka intooda badan ay aaminsan yihiin ee waddan degan marka public opinionkaasi wuu kala maana wuu isbedelaa hadba waxa bedela xaaladda markaa jirta ayaa bedesha xaaladda markaa jirta public opinionkaas wuxuu noqon karayaa in dadku xilligaas ay fikir aaminsan yihiin laakiin xaaladda markay timaado ay isbedesho oo markaa fikir ay ka qaataaniin arrimihii dawladda ama go'aamada dawladdu ay gaarayso iyo siyaasadaha ay soo saarayso hadba meel buu joogaa marka public opinion waxa lagu soo ururin karayaa inuu yahay fikirka inta badan dadku ay qabaan ee ay ka qabaan siyaasadda dawladdu ay soo saarayso iyo ficilada iyo go'aamada dawladdu ay gaarayso midaas la yiraahdo public opinion mesela doorashooyin baa soo socda dadkii baa la weydiinaya fikirkooda waxa la leeyahay arrintaas ka warrama xisbigee baa soo bixi kara madaxweynaha ama musharaxya baa isleedihiin wax buu qaban karaya midaas waxay marka wax laga ogaanaya raayul caamka ayaa laga ogaanaya sidoo kalena dadka waxa loo yaqaano dadka guud waddankaas degani waxa ay la socdaan ama ay mar walba saameyn ku leh go'aamada dawladdu ay gaartay go'aamada dawladdu gaartay iyo siyaasadaha dawladdu ay soo gaartay ayaa fikirka bedbedela waxyaabaha marka lagu ogaado tusaale ahaan public opinionka sidee lagu ogaanaya waxaa lagu ogaadaa waxa loo yaqaano opinion poll oo ah in raayul ururin la sameeyo ra'yiga in la ururiyo mesela doorashooyinka soo socda ka warramay la yiraahdo marka la yiraahdo arrintaas soo baxday laakiin maaha doorashadii natiijadii dhabtahay maaha waxaa kaloo lagu ogaadaa electionka haddii doorasho la qabto dadka fikirkooda waa la ogaanaya xisbiga ay dadku taageersan yihiin iyo waxyaabaha ay ku doorteen baa laga dhex ogaanaya ama musharaxa ama musharaxiinta markaa ka gaday fikirkooda iyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin baa la ogaanaya waxaa kaloo lagu ogaadaa dadka fikirkooda referendumka laba arrimood baa la isku qabtay markaa dadka in laga qaado afti laga qaado aftidaasi inay soo saarto natiijo dhaba sidoo kalena waxaa lagu ogaadaa mass media dadku waxyaabaha ay saxaafadda ka sheegayaan iyadana waa lagu ogaadaa arrimahani waa meelaha laga cabiro ama determinantiga u ah dadka fikirka ay aaminsan yihiin muhiimadda ay leedahay maxay tahay waxay kaloo muhiimad leedahay arrimahan soo socda kow waxa ay awood u siisaa dawladdu inay ogaato waxa uu dadku ku fikirayo dadka maskaxdooda waxa ka guuxaya ayay ogaataa waxay kaloo keentaa wax la yiraahdo dawladda ayay waxay u samaysaa ayay boorka ka jaftaa it wakes the government and its agencies macnaha haddii dawladdu maalan ay shaqooyinkii ay haysay sidii loogu talagalay aanay u socon dadku markay hadlaan ama saxaafadda ay ka hadlaan dawladdu markaa day meesha ka kacaysaa waxyaabihii loo idmaday bay hore ka dirdirgelinaysaa waxa kaloo ay leedahay faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah in dawladdu ay ka fiirsato ficilada iyo go'aamada ay gaarayso moderating her actions dawladdu inaysan waxay doonto iska samayn sababta waxay ogtahay dadka kacay haddii arrintaas sameeyaan dadku waxay u arkayaan dawladdu way isweydiinaysaa hadday dadku wacyi gashan yihiin marka qodobka ku xigana waxa weeye faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah dadka voteriska ama dadka codeeya ayaa waxay samaynayaan in ayaa codeeya codkooda ayay dhiibtaaniin ayagoo ku beesgaraynaya aragtidooda sababta waxay tahay qofku markuu codeynayo dee qofkan aragti buu ku raacay soo maaha marka aragtidaas ayaa iyadana laga ogaanaya ugu dambeyntii marka saddexdan qodob ayaan soo sheegnay kii ugu dambeeyay waxa weeye mass media ama saxaafadda marka la sheegayo waa farsamo casri ah oo loogu talagalay in lagu gaaro dad badan oo dhagaystayaal ah sida caadiga waa sidaas ujeedada marka loogu talagalay waxay tahay waa communication saxaafadda marka laga hadlaayo waa communication in la gaaro dad badan in la gaaro weeye marka dadka marka la gaarayo ama dadkaas la leeyahay ujeedadu maxay tahay waa in fariin la gaarsiiyo fariintaas waxay noqon kartaa mid dawladda ka timi waxay noqon kartaa mid ka timi koox gaara waxay noqon kartaa mid saxaafadda laftigeedu ay ugu talagelayso inay dadka saameyn ku yeeshaan sida caadiga marka kuwa ugu caansan ama saxaafadda qaybaha ugu caansan waxay u kala baxdaa generally qaybo badan waxaa ka mid ah qaybta daabacan oo la yiraahdo printed media qaybta electroniga sida tvda iyo raadiyaha iyo qaybta loo yaqaano new media ama qaybta cusub oo tusaale ahaan social media iyo waxyaabaha la midka ah internetada iyo wixii la midka ah laakiin halka مثلا tusaale ahaan newspaperska iyo magazineska radios televisions and internet waa kuwa ugu waaweyn مثلا jaraa'idada magasiinada raadiyaha telefishinka internetka iyo wixii la mid ah waa kuwa ugu caansan saxaafadda marka laga hadlayo marka intani waa introduction saxaafadda ku saabsan dabeecadaha lagu yaqaano sida caadiga saxaafad markaynu ka hadlayno waa communication waa in la baxsho muxuu ahaa xiriir dadweyne in la sameeyo sida caadiga communication is mostly one way macnaha dad isu jawaabaya maaha one way waxay tahay saxaafadda war baa laga sii daynaya dadkii baa la gaarsiinaya مثلا tusaale shir jaraa'id baa la qabtay waxa la soo saaray waxa warbixiyad baa la soo saaray war news baa la akhriyay waa one way dadku akhrinayaan haday rabaan iyo hadaysan rabinba macnaha waa loo sheegaya waa one way dabeecadaha ay leedahay bay ka mid tahay dabeecadda labaad waxay tahay audience-igu sida caadiga waxay leeyihiin great deal of choice inay wax kala doortaan
qodobka saddexaad waxay gaari kartaa dad badan bay gaari kartaa waxa ugu dambeeya oo ayadana dabeecad u ah inay saameyn ku yeelato dadkuna ayada ay saameyn ku yeeshaan sidee dadka waxyaabaha ka dhex guuxaya iyo dadka aragtidooda mar walba saxaafaddu way tixgelisaa ayada ayaana wax ka qorta oo wax dadka ka dhex guuxaya ma dadku waxay sheegayaan maxaa marka saxaafadda laga faa'iidaya waddanka maxaa faa'iido ugu jirto macnaha arrimaha saxaafadda sida caadiga waa meel xog lagu kala qaato dissemination of information sababtoo ah waxyaabaha dhacaya dadku waxay ku ogaan karayaan in saxaafadda ayay ku ogaan karayaan waxa kale oo jirta waxay u dhaqantaa inay dadkii wax barto citizenski ilaa maalin kasta waxa laga soo daynaya hadday YouTube tahay hadday tahay television xog baa laga soo daynaya sida arrintan hadda socoto kale saxaafad baa fududeynaysa in aqoontii si rasmi ah kala sida ka socotay si live loogu soo daayo ardadii oo goobahooda lagu gaarsiiyo iyaduna muhiim waaye qodobka ku xiga wuxuu yahay waxay ka helaan wax la yiraahdo reports xogo ama warbixino ayaa laga helaa saxaafadda waxa kale oo laga helaa dadka inay ka dhigto involve inay siyaasadda ku lug lahaadaan sababta Soomaalida hadda ugu badan dad siyaasiyiin ama qof kasta oo siyaasadii u dhex cararayo saxaafadda ayaa kamid ah saxaafadii ayaa mar walba waxay ka tahay qayb ka ah oo wax kasta oo dhacay si kasta oo u dhacayo iyadoo markaa cusub soo dhigaysa banaanka soo dhigaysa arrinta ku xigta ugu dambeysana waxay tahay waxay keeni kartaa saxaafaddu ceebaha dawladda ayay banaanka soo dhigi kartaa xukuumadda markaa jirta hadday corruption tahay hadday mismanagement tahay hadday tahay financial irregularities ama wax la yiraahdo wax isdaba marin maaliyadeed iyo waxa ayay banaanka soo dhigaa markay saxaafaddu sida caadiga ah saxaafaddu shaqayso ay u shaqayso okay marka leerka lagu shiday spotlight-ka lagu shiday dawladda waxay keenaysaa in dawladdu wax saxda bay keenaysaa waa faa'iidooyinka ayay macnaha ayay ka mid tahay ugu dambeyntii marka su'aalahani waxay yihiin waa su'aalaha aan rabno inaynu aad ka jawaabtaan haddii alla idmo inaan qeexi karno ereyga pressure group isla markaasna aan tusaale ka bixin karno laba tusaale oo loo kala Puntland ka jira pressure groupka inaynu sheegno shaqooyinka ay qabtaan iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin qodobka saddexaad oo ah inaynu sheegno 5 roles ay mass media ama door ay ku leeyihiin saxaafaddu horumarka dalka iyo ugu dambeyntii inaynu qeexi karno ereyga public opinion iyo hababka loo ogaado public opinionka intaas ayaan cashar ku soo gabagabaynaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh